if you want to tell someone come, you tell them balkale, or you say kale. waxay tiri qof hadaa rabtid inaad dhahdid meesha imaa ama kaale imaa waxaa leedahay bal kaale. soo dhawaada mar kale into Naaji Show. caawa waxaan idin haynaa wax yaab leh. baryahanba TikTok waxaan ka arkaynay gabdho ku hadlaayo wax af Soomaali u dhow ama erey Soomaali ku hadlaayo. gabdhahaasna waxay luqadda ay ku hadlaan waxaa la dhahaa Rendile. TikTok dhan ay qabsadeen, Soomaalidu waa yaaban yihiin. marka waxaan ka sameynaynaa reaction ila arka Soomaaliga ayaga si isku dhow yihiin. inta aan ka hadlay Rendile maxay yihiin, wadanka ka imaadeen intee degaan, Soomaali miyaa ama Soomaali ma ahan Rendile. okay, waxaan ka bilaabaynaa clipka koowaad. waxay tirinayaan xisaabta 1 ilaa 10. waa arkaynaa meeqa iskaaga mid nahay iyo maxaan ku kala duwannahay. ila daawada. 1 2 3 4 5 6 7 okay, 1 isku mid aan ka naqanay, 2 isku mid, 3 waxay dhaheen sayax. meeshii oo da'da ahay ya ay isku bedeshay waxay noqotay sayax. marka Rendilaha 3 waxay dhahaan sayax. meeshaas kaaga mid minay. 4 isku mid aan ku nahay, 5 isku mid aan ka nahay, 6 isku mid aan ka nahay, 7 ay wax kala dhaheen. waxay dhaheen sugan ku soo celiyo 7 maxay dhaheen teba. meesha anaga 7 ka tahay ama ayaga waxay ka tahay teba. marka labadaas meel kala duwanahay 3 iyo 7. inta kale waa isku mid. waa tirada Soomaaliga caadiga lagu yaqaan. waa waxba ay kaga duwan yihiin ma leh. marka waxaan daawanaynaa clip kale into. gabdhahan waa asxaab TikTok mid walba waxay leedahay TikTok waa ku aragteen oo maleyna marka kana arkaynaa. okay, no bilaw. Hi guys, welcome back to my TikTok channel. I want to teach you today more of Rendile language, and if you want to tell someone take this thing or take, like waxay you tiri want, waxaan idin barayaa afkayga oo Rendilaha ah. haddaa rabtid inaad ku dhahdo qof qaado haddaa rabtid kan qaado maxaa wixii lagu dhihi lahaa idin baraa. take this one waxaan idin barayaa sidii loo dhihi lahaa. okay, maxay dhihi doontaa aragno. to give this phone to someone, take, you'll tell them khat. take waa qaad, waa Soomaaliga qaad ama qaado meesha laga dhihi lahaa. waxa kala duwanaa ma jirto, bas iga qaada kha ay ugu dhawaaqa khaat ay leedahay. But if you want something from someone, you want this phone from someone else, you tell them waxay tiri haddii aad qof wax ka rabto waxaas keen dhehaysidne waxaa loo dhahaa sidaan ila dhagaysta. ken. keen haye Waxaas ken bal. waxaas keen bal. ka Soomaali waa nugu dheelosi idinke. cidda waa dadkan cidda ma naga fogo hala soo dhaweeyaa qay dhalashada hala siiyo. waxaas keen bal kaas af Soomaali caadi waa wax fasiraadta ma baahno. cunuga dhastaa fahmi karo. horta aan idin sharxo. Rendile waxay degaan Kenya, gaar ahaan waqooyi bari Kenya, magaalada la dhahayo Marsabit iyo eredeeda degan yihiin. waa Cushitic. luqadda ay ku hadlaan waa luqadda Cushitiga. luqadaha Cushitigana waxaa la isku dhahaa afaf badan oo geeska Afrika ka jiro. af Soomaaliga, Oromada, Cafarta, Beja, Rendilaha iyo qolooyin kala jiraan, laakiin intaas hadda ugu muhiimsan oo geeska Afrika yaalo. marka ayaga waxay degaan Kenya. waxay degaan magaalada la dhahayo Marsabit iyo eredeeda waqooyi bari. kama fogo meesha Soomaalida ay degan yihiin Wajeer dhinaceeda. marka waxay leeyihiin Muslim, inkastoo aad u yar yihiin, iyo Kirishtaan, laakiin inta badan waxay caabudaan diintii oo la dhihi jiray diintii ka horreysay Islaamka ka hor ay geeska Afrika laga isticmaali jiray meelo ka mid ah waaq ama waaqism. diintaas ay caabudaan oo ka duwan diinta Islaamka iyo Kirishtaanka. waa xoololey. waxay dhaqdaan geela, ariga, lo'da sida Soomaalida oo kale. beeraleyna waa yihiin. marka waa dad aad noo dhow muuqaal ahaan, dhaqanka meelaha qaarkooda afka. waxay u baahan tahay in cilmi baaris lagu sameeyo, research
waxaan iskaga dhownahay oo officially la sameeyo. I hope waxaan jeclaan lahaa inay aqoon-yahanada Soomaalida si fiican u baaraan. Guys, I've gotten some questions. Some people want to learn my language. waxay tiray su-aal badan ay ii imaaday, dad badan raba inay luqadeyda bartaan. My language is Rendile. Yeah, and I'll teach you a few words if waxaa idin people bari want to doonaa know. erayaal qaarkood. So if you want to say come here, haddaa rabtid inaad dhahdo qofka kaalay, waxaa dhihileeda ku sheegaysaa. if you want to tell someone come, you tell them balkale, or you say kale. waxay tiri qof haddaa rabtid inaad dhahdid meesha imaa ama kaale imaa, waxaa leedahay bal kaale. anakana waa la yaqaan aniga Soomaali am iska dhahdo Rendile maxaa u sheeganay. And then if you want to say come and sit here, waxay tiri haddaa rabtid inaad dhahdo kaale halkan fadhiiso, waxaa dhihileeda waa sidaan. kale inta fidiso, Kale inta fiddi. fiddi. You can That's say Somali balkale one. inta fiddi, or you can say balkale inta fidiso. And then if you want to say bring something, you say wahasken. Wow, haddii aad rabtid inaad dhahdid qofka waxaas keen, waa waxaas keen, wax kale maba ahaba. waxaas keen waa waxaas keen, isku Soomaali le waa. If you have a headache, matah ibolkha. Matahay madaxay ibolkha. ibolqa, madaxa ay xanuuna, madaxay ibolqa, madaxa iboqoy ma ka wadaa, ma fahmin ibolqa, madaxa iboqoy. If you want to say I'm having a cold, Okay. arga bakhaba. Ani Wow, arga bakhaba. hergebaan qabaa. hergebaan qabaa. isku midki. If you want to say what else? What other question did I dadkan get? laga war doono waay. cidda habaabdi le waa mar hore baxeen. gabadhan waa saaxiibadeeda, magacooda ma kala aqaano, maybe hoos aad kugu soo qori doonaa. TikTok ay leeyihiin. ayadana waxay sheegaysaa jirka, xubnaha jirka iyo waxyaalaha jirka ku yaala magacyada wixii lagu dhaho wejiga iyo afka iyo, marka waa weydiineynaa, waa fiirineynaa. tin, ilko, carab, furuur, hay dhiig, balaadka, kaadi, xanjuuf, candhuufta, siib. Okay, diif ama siibna meelaha qaarkood laga dhahaa, iska siimi oo kale inta dad dhaho, marka waa isku dhowna ficilkii u soo dhawaadeen. Wallahi I'm very impressed. So waa la yaabanaha, marka waxa waaye soo dhawaada Rendile. haddaa aniga ahaan aad isku fahmi karnaa Soomaali, waxba kama duwanidiin. marka waa ka barnaamijkii meesha ku eg yahay oo ku saabsanahay Rendile. waxaa laga yaabaa dad inay hore u maqlin, arkin ama TikTok lahayn. TikTok ay ka buuxaan af culus. waxayna ila tahay inay Oromada iyo ayagana aad noogu dhow yihiin. Oromada waxaan wadaagnaa kalmaad, ereyo badan, laakiin kuwaaneti waaba jumladan wadaagnaa, sentence af Soomaali qofkii inuu ku hadlaa umalaysaa, marka way ka duwan yihiin. luqadooda waa luqada aad ugu dhow Soomaaliga, marka waa Soomaali fasiixa weli. ha ilaawina subscribe, like, inaad share garaysaan barnaamijka, kalana socda YouTube-ka iyo Facebook-ka. waxaan jeclahay inaad wax faa'iidaysteen. waa mahadsantihiin. Naaji caawa intuu ku eegaya baryahan waa idinka maqnayn, laakiin barnaamijyada waa soo badinaynaa, ballan waaye. waa mahadsantihiin. Thank you.